Itoobiya ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray isbitaalka Erdogan X Digfeer ee magaalada Muqdisho si ay dhiig ugu shubaan dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay iskooyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Cabdullaahi Cali Caanood ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii ay ciidamadu dhiigga shubeen, waxa uuna ka warbixiyay howlgal ay maanta ciidamadu kula wareegeen deegaanka masaajidka Cali Guduud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan kala qayb galno dhibaatada weyn ee soo gaartay. Waxaan joognaa Erdogan Isbitaal, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ku bixinaynaa dhiigga xoogga dalka dadkii dhibaatadu ka soo gaartay argagixisada shalayta ay u geysatay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo u bartay daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba wuxuu u taagan yahay gurmadka shacabka, ama dhiig bixin ha noqoto ama u gurmad masiibo markay timaado ha noqoto, mid hore iyo mid dambaba, sida wabiyaasha fataha, bacad celinada, iyo wixii la midaba abaaraha iyo wax kastoo masiibaha shacabka ku yimaada, xoogga dalka wuxuu u taagan yahay inuu kala qayb qaato. Haddana maanta waxaan joognaa Erdogan Isbitaal, waxaan bixinaynaa dhiiggaan bixinaynaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxyadii cadowga shalayta la beegsaday shacabka Soomaaliyeed. Middeeda kale, saakeyto waxa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada gaarkaa sida gaarkaa u tababaran oo danab iyo gorgor ay ku guulaysteen inay la wareegaan magaalada Masaajid Cali Guduud iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Masaajid Cali Guduud hore aan soo sheegnay magaalo istaraatiijiya weeye, aad ay cadowga u daneeyo. Tuulooyinka kale ay la wareegaan waxaa ka mid ah magaalooyinka la yiraahdo Burdacar iyo Daarussalaam. Cadowga muddadii uu halkaa joogay wuxuu gubay dhammaan ceelashii biyaha iyo adeegyadii bulshada, wuxuu gooyay isgaarsiintii shacabka Soomaaliyeed u adeegsanaysay arrimahooda gaarka ama midda dhaqaale ama midda bulshaba u adeegsanaysay. Waxay barakiciyeen dadkii meesha joogay, intooda badanna waxay ka qaateen cuntadii iyo daawooyinkii, farmashiyaasha iyo bakhaarada yaalana way ka qaateen, ayagoo la jeeday inay ka dhigtaan saata kuleyn oo ay kula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed oo saaka ayaguna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la hawlgalay. Anagoo ku hadlaya afka wasaaradda Gaashaandhigga iyo wasiirka Gaashaandhiggaba, afka wasiirka ee wasaaradda, waana ku hadlaya waxaan u tacsiyeynayaa shacabkii Soomaaliyeed oo halkan dhibaatadu shalayta ku gaartay. Waxaan leenahay Allaha intii dhintay Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u boogadhayo. Dadkii ay ka dhinteen oo annagu aan ka mid nahayna, samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Cadowgu ma ahan markii ugu horreysay ee meesha u dhibaato ka geysto. Markii hadda ka hor asiga dhibaatada weyna 700 oo qof oo dhimatay u geystay. Haddii aanu dagaalkan wadno oo cadowga dabada kaga siisa aan wadno, haddaba aan dhulka uga sii qabanayna uga sii qabanno, intaan iyo in ka dhumidna naga dhiman mayso. Hagna waan ogsoonnaha dadkaygu waa dad muslim ah, Ilaahay ajal musamaha u magacaabay qof walba ajashaasu markay dhammaato unbuu dhintaa. Nin qof kastoo dhintay ajashii baa dhacday, laakiin inaan ka dadaalno oo amniga iska kaashanno oo ciidamada amniga iyo wasaaradda amniga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabkiisaba aan gacan siino oo xogta cadowga la helo oo shacabka kusoo dhex gabanaya aan la qarin, midda ugu wanaagsan weeye. Laakiin waxaas ay geysanayaan qof kasta waa inuu ka kulaado. Haddaan la dhiiranna cadowga gacanta lagu soo dhigi maayo. Waan ognahay magaalooyinka waaweyn oo dadkoodu aysan aqoon inay ku dhuumaaleysanayaan sida Muqdisho kale oo dhibaatooyinka ka geysanayaan. Magaalooyinka yaryarka iyo tuulooyinka waa la yaqaanaa, ciidamaduna howlgalkii bay sii wadaan. Haddana waxay u soo gudbiyaan waajibaadkii labaad ee taliskooda iyo wasaaradooda ay amartay, iyo hadda sii fulin doonaa, haddana u gudbayaan. Haddana waxaan bixinaynaa dhiiggii ragganka iyo qaar waa baxshay, aniga iyo tim inta ila midka una haddaan bixinaynaa insha Allahu tacaala. Bishra Cali Nadir, CBA. واو اصبر كيسو في عايز احيى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها